isbitaalka muqdisho specialty hospital oo ku yaala degmada yaqshiid ee gobolka banaadir ayaa dalka keenay qaliimo loo aadi jiray dalka dibadiisa gaar ahaan hindiya kuwaasi oo dadka soomaaliyeed uga bixi jiray dhaqaale faro badan oo dhinaca safarka isbitaalka ayaa waxa si rasmi ah looga daafuray qaliimada bedelida jilbaha iyo sinaha oo ay fulinayaan dhaqaatiir isugu jirta hindi soomaali iyo sudanese waana hawl soconaysa oo aan waqti ku koobnayn mar aan tagnay isbitaalka ayaa waxaa ka soconayay shaqo ballaaran oo la xiriirta dhinaca jilbaha iyo sinaha. Mid ka mid ah dhaqaatiirta hindida ee ka howlgala isbitaalka ayaa warbaahinta ugu horumay hawsha caafimaad oo ay isbitaalka ka wadaan. I serve Dr. Ashok Parak Poyal. I am an orthopedic surgeon into joint replacement and arthroscopy. I am from India. I work for DRMS Hospital, which is in tie-up with Mogadishu Specialist Hospital here. We are focusing mostly on knee joint replacement surgeries, the knee replacement and hip replacement. We are here to help the Somalian people. For this camp, we are focusing on joint replacement surgeries of knee and hip. And I'll be here with the Somalian doctors to help you in every way for the betterment of your life. I'm here to work with Dr. Inayat and Dr. Abdul Qadir. So we are conducting a camp from April 22nd. So I'm here to help you for your joint replacement surgeries, for which you don't have to fly to India. We are getting it done in Somalia. Agaasimaha caafimaadka isbitaalka Muqdisho Specialty Hospital ayaa warbaahinta u sharaxaya hawlaha caafimaad ee isbitaalku u hayo bulshada. Gaar ahaan qaliinadan ay ku soo kordhiyeen gudaha waddanka Soomaaliya gaar ahaan Muqdisho waxa maanta isbitaalka ka daafurnaa ololaha qaliinada casriga ah ee bedelida jilbaha iyo simaha ee qaliimadaas oo inta badan aan waddanka hore loogu sameyn jirin oo loo aadi jiray waddanka dibadiisa insha Allah ta'ala kadib waxaan rajaynaynaa inuu isbitaalka laga heli doono qaliimada bedelista jilbaha simaha iyo guud ahaan adeeg dhammaystiran ee caafimaad kaasoo mar walba si joogta isbitaalka ugu adeegi doono bulshada Soomaaliyeed. Haddii aan la idmo qaliimadaas waxaa fulin doona dhaqaatiir ka kala yimid wadamada dibadiisa, khaasatan dhaqaatiir hindi ah iyo dhaqaatiir Soomaaliya, kuwaasoo isbitaalka si joogta ah haddii aan la idmo uga howlgeli doona si joogtaana u sameyn doona qaliimadaas insha Allah. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho. internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah